السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Senator Fartaag oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay xayiraad ku sameysay diyaarad u raacay rabay magaalada Kismaayo. madaxweynaha Soomaaliland oo digniin culus u jeediyay iskuulla uu sheegay inay dib u fureen gooyri waxbarashada. fanaanka Saalax Carab oo xabsiga maanta laga sii daayay. qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo la sheegayo in tiradii kiisaska ugu badnaa laga helay maanta. waa 10ka bisha May sanadka 2020 daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo dhan. aan ku bilaabanay Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay xayiraad ku sameysay diyaarad u raaci rabay magaalada Kismaayo ee xarunta waa maamulka Jubbaland. Fartaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay ka reebtay diyaarad qaadi lahayd meydkii wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo ku geeriyooday dalkaasi Hindiya shalay la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho. Fartaag iyo Iftiin iyo waliba Senator Cabdi Xaashi ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho waxa ayna sheegeen in dawladda Soomaaliya ay waxaan la aqbali kamarnaba ay sameysay waxa uuna Fartaag dawladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha Niise uu ku eedeeyay inay xugeysteen waxaan marnaba la aqbali karin. waxa uu intaas ku daray in amarka lagu xiray ama lagu celiyay diyaaradii uu la socday uu ka dambeeyay wasiirka duulista hawada wasoo hadalka u dhigay Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin culus u jeediyay iskuulada waxbarashada ee Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu intaas ku daray in ay jiraan iskuulo isku dayaya inay furaan goobaha waxbarashada xilli dawladdu ay mamnuucday in ay waxbarashada dib loo furo. waxa uuna sheegay iskuuladaas isku dayaya inay goobaha waxbarashada furaan inay ka warqabaan. waxa uuna sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan iskuulkii lagu qabto in ay gabi ahaanba jabiyaan amarkii dawladda. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu intaas ku daray in ciid kasta oo jabisa amarka dawladda ama iskuulada dib furta ay la mid yihiin kuwa qaadka sida sharci darrada ku soo gelinaya Soomaaliland. waxa uuna intaas ku daray inaan marnaba la aqbali karin ama aan loo dulqaadan karin iskuuladaasi furaya. waxa uu intaas ku daray inay ka digtoonaadaan iskuulada ku aadan ama ku fakaraya inay iskuulada dib u furaan. fanaanka caanka ee Saalax Carab ayaa maanta laga sii daayay magaalada Hargeysa. Saalax Carab oo ay garbihiisa taagan yihiin xubno ka tirsan waa mucaaradka Soomaaliland xisbiyada sida uu cudiya wadani ayaa waxa warbaahinta halkaas kula hadlay. waxa uu sheegay inuuna marnaba u mahadcelinaynin ama uusan u mahadcelinaynin fanaaniinta Soomaaliland laakiin waxa uu sheegay in shacab weynaha Soomaaliland ay mahadsan yihiin dadaalka ay goysteen. waxa uu sheegay eedeymo culus u jeediyay warbaahinta ama u mariyeen fanaanka. waxa uu intaas ku daray in fanaaniintu ay soo heelin jireen isaguna uusan fanaaniinta Soomaaliyeed aynan wax hiilba ama fanaaniinta Soomaaliland ayna hiil iyo hooba midna la garab taagnay. waxa uu sheegay inay gabeen garabkoodii. Saalax Carab ayaa waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba shacabka Soomaaliland ay mahadsan yihiin. waxa uu intaas ku daray in ay xubnihii la xidhnaa ee kale iyagana lagu fakarayo in la soo daayo maalmahan soo socda. fanaankan oo warbaahinta kula hadlay maalmo hore isagoo xanuunsan waxa uu sheegay inay xayirtay Soomaaliland markii uu tagay magaalada Muqdisho waxaana fanaankan uu ka soo jeedaa dalkaasi Yemen. qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalka Ruushka ayaa waxa laga helay kiisaskii ugu badnaa ee abid indhow laga diiwaan geliyo dalka Ruushka caabuqa coronavirus. dalka Ruushka ayaa maanta waxa laga helay dad dhan baalay 200,000 oo qof oo xanuunka COVID-19 waxa la sheegay inay aad u kordhay. waa kiisaskii marka 24 saac la soo dhaafay marka la isku daray gaadhaso 200,000 inay kor u dhaafaso. waxaana tirada guud ee dalkaasi uu ku dhacay la sheegaya in 209,688 qof uu ku dhacay halka ay u dhinteen
1915 qofna ay u dhinteen. Dalka Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameeyay caabuqa COVID-19 ee dunida aafada badan ku haya. Waxa ayna dowladda Ruushku sidoo kale sheegtay inay sii xidhnaan doonaan goobihii waxbarashada iyo waliba socodka dadweynaha inta laga xaqiijinayo cudurka coronavirus lagana soo ciribtirayo, waa sida dowladdu sheegtay. Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen channelka Abshir Joker official inta ayaan kusoo gabagabeynaa. waxaan leenahay waad mahadsantihiin daawadayaal channelkeena. waxaan leenahay subscribe saar u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. mahadsanid.